سألت قبل لو نبدأ دولة إيسا وقر هداد مغشين إن شاء الله إيسا وقر هداد مغشين قد ما تنتين تانكي ما الله يمغلا ما الله يمغلا مقال مجرى انت انا بلابين ان شاء الله مقال مجرى ثانك يو ما سنت هاي ولال اوكي كلكا مركا غورس ومد ريجي وت دمانت انت دلك جوقتا اي انت دي بدي جوقتا بحن كو سلام يا سلامتي اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامتك كبعد سيدي عدي هاد وحن بهن الرحمن الرحيم كبر الرحيم كتواب كامبر يا انو اي ذنبي دافو ينو هذا الذي يهاجيو واي مره بينا نقف قلو ان كديبنا سيدي عادون لو حالي به نبري ان انت نغل دم انت الله نحرستو انت حنوصلنا الله عافيو انت قعنت بادل كو جرتنا الله كسو صار كل كان ما انت وحن ربي ان وحوغا لا يرو تيمني لا قيبسدو لبدا تيمنا معنوغا يو توبيك تيمك معنيسا وان كو سو قري ميشاسي marka hore waxaan bal isku day intee karaan kaya inkastoo aan ogahayna dad badan iga cilmi badan yihiin igana aqli badan yihiin ay waxaan sheegay si wanaagsan u sii sheegi karaa waxa weeji bal imika muddaan ka joognaa raal lahaada muddaan ka joognaa bismillaahir rahmaan hadda muddaan ka joognaa baa yiri inta aan baasas militeera xerooyin militeera iyo baasas etranjeera ay ka jiraan dalka Jabuuti waxa loo baahan yahay hadda inaan maanta aan xisaabtanno oo eegno de avantage ki a convenience loo leeyahay in taawa temko wareysa ayaan isku day doonaa ka faallooda in temka labaadna wuxuu doonaa noqon doonaa de qabyaalada iyo dibtay dalka kulahada marka intaan labada aan u gudbin waxaan rabaa in yaro fariina iyo in yaro aan ku waydiisanayo dhalinteena badan ee reer Jabuuti maanta cilmi baratay waleo kuwa qasaasan bartay maxaa ku dhahdaa cilmiga durwaaga bartay inay ummada ugu faa'iideeyaan ay ummada ugu faa'iideeyaan cilmigooga taan ka weydiina wax kala maahayna markaan u fiirsaday dawladda Jabuuti waxay leedahay dalalka adduunka leedahay waxa la yiraahdo distuur constitution ay leedahay constitution ay leedahayna wuxuu ku qoray Faransiis markaan u fiirsaday ay yiri constitution waa xeerkii asaaska u ah dawladnimada Jabuuti ee kala waday ummada iyo dawladda kala waday markaan kii aan arkay inuu Faransiis ku qoran yahay su'aasha ii timid waxay noqotay barootan xisaabtan loon eegno inta ummada reer Jabuuti ee Faransiiska aanan uqoon marka innikuna waxaan rabaa inaad ila talisiin oo ila eegtiin anigu waxaan yidhi malaha inta ummada reer Jabuuti ee aanan Faransiiska aan uqoon akhrin uqoon qori uqoon fahmi uqoon bal waxaan yidhi 40% malaha dad way ka badanayaan dadna way ka yareenayaan anu karan pursama yiri hadan yiri oo aan yiri aan leeyahay marka 40% baanan fahmi karin akhrin karin garan karin ka faa'iideysan karin dastuurkeenii dalka u yaalay oo Faransiisku qoran 40% aad buu badanta 40% waxaan waliba ka sii badinay waxa weeji inta hadlay 40% 60% soo haray haddana waxaa jirta ummad reer Jabuutiya oo afka Faransiiska higaadisa uun sadir silab silab ku darta aanan faham badan u lahayn inkastoo ogahay waliba artikalada constitution ee ku qoran article aan ila article u dambeeya inay barka qaarkood ay terms juridic ku qoran yihiin ay macna badan u baahan yihiin loo macna u baahan waxa ay halka 40% horta afki aan garanayn ba 40kii 60% soo hareena waxaad in leeyahay wax kala maahayn in dad badan oo jira reer Jabuuti kicciyoon si dadkii abakooteega dadkii kale iska yaqaana in yaro faransiis ay yaqaana kicikiciya laakiin markay noqoto tax ay noqoto waxoogaa artikla la akhrinayo ku dhib qaba kuwaana imisan noqon kartaa marka aanu waxa hadalo kuwaana waxa ka jira 30 ka dhiga kolka 30% oo kala jirta oo dhib ku qabta fahamkii ku qabta laakiin akhrin karta baa silab iyo silab isku dari karta sapa iyo pa papa oran karta ma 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 oran karta way jiraan laakiin kuwa fahamkii uu ku yari haa jirta waxaan rabnaa kolka constitution-ka dastuurka dalkeena ee asaaska waa dawladnimada dadkeena in ummada reer Jabuuti oo dhan fahmaan baa rabnaa kolka hadaan idhi kol 40% afkii faransiiska ma taqaanto 30% wehi gaadisay oo hadday akhrisay ku kuftay ku kacdaba haddana ma fahmi kartaa hadaan idhi marka inta totalku dijaaba 70%
waa resonga aan u soo hadlayeen walaalaha reer Jabuutiga cilmiga duraaga bartay, aan ka baryayo si aan idaba u baryoon lay walaalahayo ummadiina u faa'iideeya. Maxaad qaban kartiin weyd? Haddana waxaa lay waxaad qaban kartiin waxa weyd bal haddii aad in yar soo gashiin life ha noqoto 10 milyan ama 5 milyan ama 10 milyan ama 10 milyan ha noqoto, maalintii bas 5 artikal u macnaysiin. Macnahaad ku macnaysiin maaha Afrasiis, maaha waa ina 3 afyaad dalka lagu hadlaad ku macnaysiin si ummadda reer Jabuuti dhammaantood uga faa'iidaysato wax xeerka dastuurka Jabuuti wuxuu yahay. Waxaan leeyahay waxaa soo geli kartiin 5 milyan, waxaa soo gutoo milyan baa soo gartiin, maalintiiba 5 artikal baad qaadan kartiin. Maanta kun haddii artikal ayn artikal senk baad qaadan kartiin. Marka ninba afku yaqaano inamada cilmiga juriiska bartay ay ku macnaynayaan ummadda reer Jabuuti ugu sheegayaan dastuurkeenu wuxuu leeyahay, kolka qofka qof sii joodu noqon. Imika example haddaan qofka yiraahdo islaan hooyada dibadda balbaleyska joogta ka yiraahdo Ismaan Cumar madaxweynaha joogta isma soo sharaxi karayo waxay kuna waaye bigo odhan. Marka anigu waxaan ku odhan karaa wuxuu ku qoray dastuurka oo dastuurka ku yaala bigo odhan, de internet ku yaala dowladda aad gali presidentska aad gali de presidentska ha gashide afku ku qoray waa afki faransiiska. Sidee islaantaas u fahmi? Orka waxaan rabnaa inay dhalinta reer Jabuuti wax baratay ee aqliga leh oon u mahadcelinaya halkan davance. Waxaa la walaalay ummadiina ugu faa'iida inaad soo gashiin oo maalintiiba aad 5 milyan kolba 5 artikal qaadatiin u macnaysiin. Taasaan u arkayaa waxaan lay bal ilaahayna hanii dhib yareeyo ummadan aad baad ugu taraysiin. Ummadan waxay garan dastuurka macnihiisa ay garanayaan, constitution-ka xeerkaana kala dowlad dowladnimada Jabuuti badda asaaskiisa waa. Marka taa inamada intaasaan kaga bixin, iminka waxaan galaynaa bal teemkii ugu horreeyey ee ahaa in faa'iidada iyo dhibaatadan ku qabno baasaska. Marka ummadda reer Jabuuti taana waxaan rabaa inay la raacaan kulley shifrada waan isku qabsanaynaa, laakiin waxaan jecelay bal hadduu shifirku badan yahay u yar yahayna igu soo qoro komanteerka sidaan u eego oon u garto idhaahdo in malaha shifirka liyaaso waad badisa naaqus iyo waxaan yiraa. Marka waxay tahay waxa weji waxaan horta ognahay ciidanka Maraykanka oo quraacta wuxuu leeyahay 4,500 oo ciidana waa kuwa dareeska sita. Inta in dheeraada jirto sirdoon oo joogta, haddii aan haddaba ciidamadii kale Faransiiska, Japaniiska, Chiniiska, Jarmalka, Spanishka, maxaan ku dhahay Italiyaaga, wixii oo dhan haddaan haddana ku daro, bal haddaan idhaahno isla qaadano isla qaadano idhaahdo 12-13 kuman idhaahdo, malaha barkiin way badan yihiin ba odhanayaan, barkiinna waxay dhaman badno, bal 13 kunba minimumka 13 qaadan jira. Waxaynu kaad milisayn kisaan waa ciidanka Maraykanka quraacda. Bal imagine ka 3,000 oma oo ciidana oo dhalina oo salbateera oo raashin fiican la siinayo oo la noolaysiinayo oo exercise physique sameynayo jimicsi sameynayo oo madaxa loo dhisayo oo barkood irbada lagu mudayo sidii dareenkoogu kor u kac lagu budayo oo halkaa xaaf oo joog halkaa joog oo technology internetna iyo wax kasti u access u leh, bal waxaan waa 13,000 oo ciidana baan ku oo dhalina oo xoog leh oo caafimaad leh oo cunto caafimaad la siinayo oo wax kasta la siinayo oo irbada lagu mudayo oo halkaana technology internet access leh oo meeshay doona siidkee dooni gali karayaan, bal u malay raggaas oo bla naaga abal ka fikra dhibta ummadda loo geysanayo. Taa waa inconvenient-ka intaa nii gali doona. Balka avantage-ka balan ku bilaabo haddaba. Avantage-ka waxaan ku bilaabi bal kooda xidhan doonaan waa run in waxaan faa'iido ku ciidanku intuu maanta joogina bilaan sameeyna xaqtaa weeji waxaan leeyahay waxaan leeyahay, bal maanta xisaabtan oo eegna baan wixii aan faa'iido ku qabno iyo wixii aan khasaare ku qabno labada hadday kala badan yihiin. Kolka waxaa dhici karta de inaan nidhaahno maxaa ku dhaadaa de wayna dadku dib u fikraano solution doon. Halkan waxaan igi soo sheegi doonaa hooj solution-ka ku badbaadin doona carruurteena gabdhaheena inamadeena waxa fusuq iyo wixii xun oo dhan kaga badbaadin doona solution halka dabal gadaalka gelin. Marka kow markaan idhahdo ummadda reer Jabuuti ciidanka imin maxay faa'iido ku qabaan, kolka dad badan waxay odhan waxay faa'iido lagu qabaa ciidanka baaska wax laga qaada luwaayihii fara badan waana run, kuma soo noqonay shifirku intaasoo milyoon buu yahay, uu badan yahay waa la garanayaa. In dowladda u yarbaa 3,600,000,000 oo franka dollarka Maraykanka bixisa in dowladaha kale lacagtu aad buu badantahay waa run. Kow waa odhan waxa naga soo gasha faa'iido. Marka kale waxaa naga soo galaba odhan karayaa in faa'iido waxa naga soo gala shaqaalay qoraan waa run, shaqaalay dad barkood qoraan sida kanlominiy oo kale dad baa u shaqeeya, dadka u shaqeeya reer Beeleyin haye waa lababani mar waxaa yidhi waa luwayeegii, markii labaad waxaan yidhi waa maxaa ku dhaahdaa shaqaalahay noo qoraan, mar saddexaad baan odhan kolkay suuqa soo galaan bay magaxyada ka cunaan. Waa faa'iido taana waa faa'iido kale
marka kale waxaan ku suuqa soo gala habeenkii baadhineen bay baara ka tagaan iyo naad kaleebeeda tagaan waa afar marka afarta haddana dib aan kusoo noqono wixii aan faa'iido qabno ka qabno ummadda reer jabuuti dhammaantood beelna uma sheegayo ummad way garanayaan wayna ogyihiin in waxaan idin leeyahay waxa weydii lacagta luwaayeega kasoo baxda lacag bijeega dalka gasha maaha waa lacag kaash lagu geeyey ismaaciil cumar xaafadiisay taallaa taana nina kama qarsoono beenna maa waad wareysanaysiin waad doodoonaysiin waxaan beennii sheegay ma lacagta horta dowladda shicibka jabuuti ummadda jabuuti waxay ku danqabaan ama ku faa'iido qaban ma jirto lacagta kaash baa lagu geeyaa kaash baa lagu geeyaa ismaaciil cumar gurigiisay taallaa kolka ummadda reer jabuuti faa'iido ma qabto kolka tii wareysa avantaajka waan tuugnay tii labaad baan soo galnay shaqaala ta shaqaalaha waa run indhahaas kama qaban karayno way qoraan ciidamadu shaqaale way qoraan laakiin dhibta hadday halkaa jirta maxay tahay ay ummaddu boqolkiiba boqol uga faa'iideysan xadhiglaa lagu sameeyey xadhiglahana ayay yihiin waa jufada ismaaciil cumar bay yihiin bal haddaba waxaan ku ri shaqaalaa la qoray shaqaalihii la qoray xadhigla qoray haddii maanta boqol kun la siiyo ay u qoraan dadka ciidamada u shaqeynaya boqol qof u qoraan wuxuu la hadhaa lixdan kun buu la hadhaa afartan kun buu siiya hadduu soddon siinba tiina dhibaataa jirta haddana tii waxaan ima naadkuleebeyda iyo waxaan eelnay maxaan ku dhahdaa iyo baararka tii naad kleebka baararka boqolkiiba sagaashan waxaa la deeda janibaale waay umadeenu dadkan waa dad dhaqan islaan lale waa dad diinta aaminsan oo jecel inay ka khamaaraan ama ka shaqaysaan ama lacag kasoo gasho baar iyo khamri iyo waxaas kolka inteeda badan etoobiyaan baa waxa soo hore waa maqaaxiya baa soo hore maqaaxiyana hadday ka cunaan de waxaa jirta in yaroo ka faa'iideysanaysa kolka avantaajka qoraati qubna waxa weje maqaaxiyaha ayaa ka cunayaan hadday usoo dhaadhacaan mada maqaaxiyihii hoos usoo dhacan qofrii jabuuti leeyihiin laakiin waxaa baarka iyo night clubka waxa inta badan leh dad ajaaniba leh way dadkeennu anigoo ma jeclaysan in haddii waalidkay ugu nuulaynayo lacag khamri kasoo baxday kolka dad badan baa jeclaysan waxaa lacagtaa waxaa leh dadka ajaanibka waxaa ka faa'iideysa kolka reer jabuuti baasaska halkaa jooga waxay kasoo faa'iideystaan waa hadday ciidanku soo baxaan ay maqaaxiyaha suuqa ka cunaan wax kalese ma jirto haddaba aan convenyaga aan galna haddaba aan convenyaga dhibaatooyinka ee keenaysa aan baahanay inaan ka fiirsano haddaan maxaafidna iyo haddaan maxaafid haddaan maxaafidna haddaan mucaaradnahayba inaan gacmaha isqabsanno bal ummaddeenna caruurteenna badbaadinaan u baahanno wallahi beenni ma sheega waa inaan caruurteenna badbaadinaan u baahanno in badan baa indhahaas ka qabanna meela u socno ma jirto inaan runta realitiga aragnaan u baahanna wixii taabuuyo dhaafnaan u baahanna in solution aan keenaan u baahanna maxaa dhibaatadu maxay tahay da dhibaatadu waxay tahay shan kun oo ciidan shan kun oo qof shan kun oo qof oo ciidana waa kenz mil oma jeena oo biya nuuriya oo caafimaad qaba oo irbada lagu mudayo oo cunto fiican la siinayo oo jimicsanaya dareenkuu leeyahay waad arkaysid shaqsiga islaamka markuu dareenka ilaahay ku beeray ninka ayaa intaa uu cibaado badan sameynaya uu biyo qabow ku maydhanaya uu tusbax luganaya siduu iskaga ilaaliyo inuu shaawadiisa qaboojiy u doona bal imaajine dad shan iyo toban kun oo gaalo ah weliba oona isku diin ahayn isku dhaqan ahayn isku fikrad ahayn ayaa dalkii dhex jooga anuu nimalii dagaal ku qaado laay nimalii waxaan leh barota solution aan keenno sian caruurteen u badbaadina unbaanbaan caruurteen isan u badbaadina indhahanaas ka qabana maa war shantaa kune qofee dareen kale ee sidaa loo koriya aan kule cunto fiican la siiyey irbada lagu muday caafimaad qabta exercise samaynaysa ee buurtaa leg dareen buu ilaahay ku beeray waxaan dareenka qof kastoo bilaadan ilaahay ku beeray war dadkaas dareenka halkee ula tagayaan dumarkoogii ma wataan alleleh berigii faransiiska waxaa jiraysay anugu waan xasuusanayaa in intiina weyn waa xasuusanaysaa intiina garanayna waa inaan u sheegana runa dhowr iyo toddobaatanadii saddex toddobaatanadii kolkan liiseega jabuuti tegi jirnay liiseega markaan ku socono waxaa jirayay guri yaroo keligii dhisnaa oo liiseega un yar kasoo horreeyaa jiray halkaa waxaa lagu han jiray naagaha dhilloonka etoobiyaanka lagu han jiray waa lagu baadhi jiray waa lagu xajin jiray hadday xanuusta meeshaa lagu han jiray kolkaa waxaan xusaa yarkii u dambeeyey ka shaqeeyey wuxuu haban malayaa yar ina bakaa la odhan jiray marka liiseega ku socono hol marayno saddex tobaatanki afar tobaatanki shan tobaatanki ayaan hormarayno eegi jirno dhilooyinka qaylan waa maqli jirnay markii aan ogaanayna waxba magacii ku qoran waa iloobe centre maxay baa lohan jiro baadhitaanka lagu samayn jiray markaa centerka faransiisku muxuu sameeyey centerka faransiisku wuxuu sameeyey ciidankiisuu badbaadinayay ciidankiisa muxuu ku badbaadinayay de caafimaadkaugu u gargaari jiray caafimaadkii cuduradu kala dagaaltami jiray waxaa la samayn jiray kaarti do iyo kaarti a dhilooyinka ku jira inkastay dad badan reer jabuutiyo caadiya degan yihiin haddana dhilooyinka halkaa deganaa dhilooyinka halkay deganaa markay dhilooyinka xanuustaan ma raba waxaa jira dad badan oo loon jiray ciyaal badan oon jiray apele loon jiraa jira apele oo ciidanka ahaa oo servic mitorka samayn jiray waxaa jiray legionaarkii baa jiray wuxuu si dadka u badbaadiyo naagtii xanuunsataba halkaabaa lagu hayn lagu daweynayo kolkaa faransiis wuxuu ka fikray dadkiisa inuu badbaadiyo
annaku maxaan ka fikirna hadda bas caruurteenna dhalinta yare hablaha yaree allaha gargaaro ilaha noo xafida hableena hablaha yaryare dhalinta yaree baahidu barhkood hayso naga faa'iidaysanayo ee la qaadana wixii doon lagu samaynayo weliba dadka ciidanka meesha jooga aanu dhahay 15,000 baa joogta ciidan caafimaad qabta oo xoog leh waxa u dheeraaday weli waxa weyd oo dhibaatay dareegteeradii baa dhibaataya autoritiga rajibta hablaha see doona ku sameeyaan marka taa dib baan iska dhigeynaa waxaan leenay batan ciidanka soliisoon han laableen ta ciidanka soliisoonka aan doodoonana waxay tahay wax warseen hableena u badbaadinaa annaku inay 15,000 oo ciidan ay joogaan minimum oo caafimaad qabta waa ka inaan baa soo roola waxa loo jiray centre prophylaxie c'est vrai merci beaucoup ahmed dar halkaas biliga inuu jiro moojin la baabiya bil yar aad u gaboob u ahaa halkaas aan ugan jiro daawan jirnay markaan 63-14 liisee ku soconeen galeyno naagaha dhulooyinka qaylo halkiisa marka ciidanka wuxuu meesha faransiisku u sameeyey baa soo ciidankiisa u badbaadiyo uu caafimaadka uga shaqeeyo annakuna waxaan arkeynaa ciidan fara badan weli markaad ciidanka faransiisku inuu intan 15,000 ma gaadhinba waxaan kule annakuna waxaan arkeynaa ciidan fara badan oo dalkiis jooga iyo baahida iyo cirka tagtay iyo hablahiinniyo si dib yar loo dhibaateyno loo qaadanayo walaalhoy alliina allah allah alliina haduu alla yahay warbartalahan keenoo fikirnoo sheega weliba hablihii maanta waxaa dhaafi maayo inay innamadii yaraana ku darsadaan taa beennima sheegay innamadii yaraana inay ku darsadaan waayo dadkan waa dad aan limid lahayn waa dad ugu talagalay inay ummadda reer jabuuti dhaqankoogiiyo diintoodiiyo dadnimadooda ay baabi'iyaan ugu talagalay oo shaqadooda maaha waxay ka horbaxba wixii kasoo horbaxba way fuulayaan dadkan waa dad dareen kulul leh biliaadanka dadka biliaadanka dabcaanka reer jabuuti cuntada fiican cunayn maaha dadkan waa la noolaynayaa waa la kobcinayaa sida dibida loo kobayaa loo kobcinayaa kolka walaalahay inaan u fiirsano oon eegno waa dhibaato xun baa jirta taas waxaan dhibaata niga sheega waxaan rabaa in anila sheer gareeyo istwaar yar oo isoo maray oon anigu magaalada daraba jooga oo u xagaa baxay dhowr 80-nadii bay ahayd baan dhulka darabaan kalki bay ahayd markaan reer jabuuti u shaqaynayay ayaan fasax u baanay inaan ma badan tagnay marka taariikhda inaan niigara sheekeen waa taariikhda oo gaaban igu saabsan waqtigaan dhalinyarada ahaabay ahayd imikana allahan ka baryaan ka tooba keenay allah yu dambi dhaaf waxaan rabaa inaan la qaybsa waxa weye wixiiaan maalintii halkaa 30 sano horteen aan kusoo arkay ayaa maanta jabuuti ka socda weligiis ma lahayn jabuuti waxsaan noqon doonta ana og inaa xamaaradu iyaku waxaan tumashadan iyo jirhkan la iibinayo ayaka caadi u tahay laakiin haddana wixii maalinta ay kusoo kacay iyo shooga igu beermay wallahi ilaa imikan xasuustaa beenama waa nii sheegi doonaa wax dhibaato ma jirto aniga inama badan reer jabuuti weli bar mas-uule ku jiraan ayaa xagaa baxnay reer jabuuti markaa ka shaqaynayay rag badan oo mas-uuliyiina israacnay waxaa jiray kaabadii darabe intii garanay intiinii xagaa baxday hoosteedana waxaa ku yaalay si wax baar yar oo baar naad club oo kalea jirayay oo aaru sofistike oo qaali ahaa oo dee elidku tegi jiray elidka dadka lacagta annakuna markaa dee jabuutan ka imano lacag baan iska haysanay kolka meelaha caynka classkan waan iska heli jirnay halkaana waxay ima jirtaa habla yaro jaamacadda dhigta ee etoobiyaaga ima jira hable aad u qurqurux badan bay ahaayeen halkaasaan ku baadhin jirnay oon iskaga baadhin jirnay been ma sheegay markaan meeshii aan tagay habeen habeenada ka mida ayaan gabadh yaroo meesha joogto aad ilaahay qurux u dhaliyay aan arkay waan isbaranay waa iga heshay anna waan ka helay gooni baan fadhiisanay waan iska sheekaysanaynay kolka waxaa weji inaan kolka in saacadda kulkii saacadaha dambe labada meesha la xidhay markay labada noqoto dee labada qof heshiisa way israacayaan hudheelkaan noo karaysnaa hudheelkaan geysanay caadi saasu programku ahaade marka wax ilaahay sabab ka dhigay in markay ahayd kowdii barhkii ahayd in oo inaan dibad anakuna albaabka agteedaan joognay kolka dibadda albaabka waan arkayay kolka albaabka ilaa dibadda aleeger waan arkayay inan baa soo joogsada meesha inankii soo joogsaday gabadhii way aragtay igara labay tirogay kacday uu tagtay kolka in yar bay la soo hadashay way igu soo noqotay markaasaan ka yidhi maxaa dhaco ma dhibaataa jirto waa maxay inanka maakay markaasay ka tiri walaa inanka waa walaalkayo markaa wuxuu sameeyay habeenkii markaa meesha ka baxayno dee wixii aan anaku aan yaro shaqaysanay ayay waad garanaysiin oo dee wax ninkii garan baa garanay in kaabadda kala goysa hoosteedyar waa waxaa jira meesha dixdu maraysaa jirta daadku marayay meesha kolka waxaa jira baandiye badan oo seexda tuugiin badan baa seexda tuugiintaasaana cadiibta bay tiri oo habeen kolkaan soo baxayna og inaan lacag haysano nagu tuuma oo barhkood yimaado oo naga qaata lacagto nagu xooga haddayna dilin bawna sii daayaan saasaa dhacday kolkaa inaan ku yimaadaa kolka waxaan yaraan soo qaato habeenkii aan ku shaqaysto aan helo in waxaan reerkayga oo dhammaa fadhiya anu jaamacaddan kasoo baxay iskoolka si fiican iskoolkan dhameeyey bay tiri kolkaa reerkayga wax shaqeeya ma jirto waa ka walaalka iska fadhiyaa reerkii waa loola fadhiyaa
waxaan qaadan raashin uga dhigaabay tir marka intaa daraaddeed buu ilaalinayaa kolka haddii aan qofba waayo kiliyan waayo qof waayo isaga sii dhaweeya haddii kale qofkaan salcaan tagsi baan raacnaayo de safe baana marka wallaahi oo billaahi baa nima sheegay maanta 30 sano ka sokeysa juruuc ay qabata wadnahayga wallaahi ii kala go'ay markay gabadhii saatir waan qaadan kari waayo waxaan maxaad leedma walaalkaaba kan baa kaeli haa oo intaasuu kugu yimid haa wallaahi baa nima sheegay 150 mir baan soo keeli iminka raac maya bay tiri iga diida maya baan kadhi iminka raac ha soo noqon ha joogsan hadda raac anigu haddeed adiga aniga may waxba ma jiro maba karayaan kari damiir damiir iyo waxba ma lihiib haddeed khalaas iminka raac baan kari gabadhii wallaahi soco oo raac oo walaalkaa raac intana raashin ka dhigta waa ka baritoolan haddaan kari gurigan kuu soo maray anaa wax kale kuu keenay gabadhii way socotay way kariwadu u yiday waxaa dhe waa caadi anigu waa kaada inaan kaa faaidaysa ma rabo maantood dhibaataysantood ii sheegtaba waxa aniguna walaasha iyo waxaan ka fikiraya dadkayga baan ka fikiraya walaasha iska soconkeeda gabadhii way baxday next day waan socday taxi baan qaatay way xaafadeedii tusab ahayd waan u tagay xaafad 200 bir baan adinu geeyay marka in waxaan ugu jeedaa waxa weeye dhibta maalinta igu beerteen aan wallaahi oo bilaa maanta jimcaan joogay madaxayga aan ka bixin 30 sano isma lahayn maanta jabuuti ka dhacay hadda jabuuti ka dhacday de anigu jabuuti maan tagin laakiin yar jabuuti oo fasax u baxay baa ii sheegay arrintaas arrin kasii xun ba oo ka foolxun waanan ogahay waxaan iminka nii sheegi doono kuwa kasii daran baa sii og ummado badan baa jirta waxyaala waxyaalaha kasii daran oo fashaq iyo foolxumo aa jirta inanka jabuuti ka baxay inanka halkan ka baxay jabuutiu tagay fasax buu tagay markaan soo noqdaan kaeli bal ii waran walaalo fasaxiiga waran see wuxuu dhacay wuxuu yidhi adu adduunkii overall wuu iga horramay isku soo wada duub wixii oo dhan buu iga horramay in wixii dhib jiri iyo wixii wanaag jiri wixii faa'iido soo biiray iyo sidii bay ii sheekeeyey markii dambe wuxuu iga warramay arrin qudhaato see ka yaabisay wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a anigoo guudkuu socda taksii raacay buu xaafadaha usuu gelayay guudkuu socday asxaab buu la kulmayey taksi baan u yeedhay buu yidhi taksigii baan fuulay taksigi markaan dhexda soconna buu yidhi aanan weli gaadhin balaaslaanbo waxaa gaadhin ayay gabar inankii taksiga soo wacday telefoonkiiba holdhamkeed uu joojiyey anigu igu soo jeestay wuxuu dhi walaal inanoo walaalkii maadii fasaxi kartay buu yidhi inaan intaan waan sii soconnaay inaan gabadh waxaa jirtaa aniga ii ah maxaan ku dhahdaa keliyaha ii ah oo nambarkayga haysata oo reer jabuutiya gabadhaa baan sii qaadaynaay maxaad ka qabtaa buu yidhi aniguna intaa waxaan jeclaa iska sii duurduuro oon xaafadaha sii galgalno dee okay baan dhidoon baa yidhi markaa ma rabo inaan xaafadda gasho sheego oo dadku u qaataan xaafaddaabay hablaha cunugalaanay waxaa maan xaafaddii baan xaafadda iska socon kari warqaadaan kari anuma degdegayo asaxaabta way sugayaan baan kari waan soconnay gabadhii baan xaafadiidii tagnay waa u garaacay gabadhii bibibuusiga soo baxday gabadhii gabadha waxaa la socday inaan telefoon gacanta kuhaysoo weyda oo harag inuu ku dhegay mooso wax alla wax ka dhexay intaa ma garan wari inankana gabadhan xaafadda ma kasoo la baxeen inankaa qaylayo gabadhii joogso kale halka joogso joogso telefoonkana qof buu kula hadlayaa marka inankan waad arkaysaa danyarada iyo dhibaatada ka muuqata macawiisira garan ku googuusitaa markaa taksiga isla yimaadeen buu yidhi maxaa dhacay markaasuu leeyahy inanku yarka telefoonka sitee macawiisa sitee gabadha la socda kaleeyahay war gabadhan walaashaan karalaayo waxay ku socotaa buu yidhi kii xunaay militeerkae aarmi amerikan ku socotaa ay u tagaysaa aniguna waxaan kaleeyahay telefoonka waxaan kula jiraa mark oo aarmi militeer faransega ka dhaqaale fiican na dhaqaalayo isaga u tag baan kaleeyahay bal inaad eega foolxumada dhihi jirta iyadu waxay doonaysaa inuu tagta ka militeerka amerikaaga US Navy-ga ay u tagaysaa oo dabshaana waxba soo siin casho un soo siiyo aniguna waxaan kaleeyay ina kii kale igula jiro sugayo oo iyo kale ii soo dir walaasha bal ma wax alla waxaan wax alla waxaan ku tilmaamo ayaan wallahi kari waayo juruuc ay qabatay war maxaad leedahay kale wallaahi oo billaahi bigeen u dhaartay waan joogo waxaas markhaati baan uha waa inaan baa u fataalaya oo pim u noqday rogsanaad u noqday walaashii ilaahu ummadaada gargaar ilaahu ummadda noo badbaado nacam foolxumada halkay socota eega weli indhahan iska haynaa weli indhahan iska qabanaynaa weli ma rabna inaan tala keeno weli ma rabna inaan solution keeno war beenaan isku sheegin dhibtu intaa way ka badan tahay war generationka soo socdaa baaba'aya war dhaqankeeni iyo diinteenii baa laga tagayaa war baritool waxaan ku hadalna ma garanayno war inta goorgoorta iminka aan ka kacno aan ka kacno fadhiga iminka inta goorgoorta wahabka aan iska qaadno solution aan doodoono oo aniguna waa inaan yaroo reer jabuutiya baahi u geysay inuu walaashii u fataalo ihahda ha raaci ninka militeerka amerikaanga raaci kan faransiiska raaci kan faransiiska dhaqaalada ama lacag finisiya wax alla waxa noo hadhay ma jirto
weli waxaan haddaba halkan ka sheegayo u inanka ii sheegay waa sahalo. Waxa kale aanan ogeyn baa ka daray, inta fiidiyo laga duubo, inta fusuq lagu beeray, inta cillada la baray, inta wax la sameeyey. Kolkaa walaalay maxaan been isku sheegnaa weej, war fact kaan ka dhaqaaqno, wixii jiraan ka dhaqaaqno. Waxa jira maxay tahay waxa weej, war 15 kun oo ciidamaan keennay oon Jabuuti dhex keennay, meel kale ma joogaan, magaalada Jabuuti ay joogaan. Hablahaynin halkaasay socdaan oo qurux badan yihiin, halkii hablahaynin aan ilaalin lahayn baan waraabayaasha dhex keennay. Liiseega laga qaataa, jaamacadda laga qaataa baa lagayidhi. Waa baahi waxa dadka u geynaysa. War inta goorgoorta aan ka kacno, inta goorgoorta solution aan keeno. Anigana wixii solution firqina toqon ni sheeg. War dowladday qaataa, orina nani mucaarada afkiisa ka soo baxday, orina haddaad wax dhaanta heesin keena, waxaan waa realitee jira. War allo hadduu alliina yahay, war caruurteena aan badbaadino. Maantana hablihii wara dhaafo inama yar baa la kaxaysanaya, inama yar baa la kaxaysanaya. Maalin dhexdii waxaad maqli doontid waxa mudaharaada geegiibaa mudaharaada Jabuuti maqli doontid, inaan la yaabna maa. War dhibta waan arkaynaa, dhibta hadda solution keeno. 15 kun oo ciidana oo la carbiyey oo la raashimiyey oo caafimaad qabta oo exercise samaynaysa, dareenkay leeyihiin waad arkaysid. Meelay ku shubaanna ma haystaan. Alleelah beryii horen dalka joognaa dhaantay. Ciidanka Faransiisku wuxuu keen jiray militeer, buu keen jiray militeerka, dad faamiila bay lahaayeen. At least bal half-kood isdumarkooga la joogaan, laakiin half baa at least suuqa galays. Uma intaa safe bay ahayd, meelana uu sameeyey, saantana uu sameeyey ku baadhaan. Maanta waxaa dhacday suuqa wax dheer maraysanay, waa hablaheenii iyo baahi dishay. Laakiin indhahana iska qaban, midba midday ka yartaa la doonaya. Hablaha yara iminka aan tilmaamaya sheegayo waa hooyada baritoola weej. Innaguna indhaha iska qabanaysi, innaguna waxba nigan gunaldiido. Dowladdu iyadu lacagta iska qab, ninkan talada haya lacagtu iska qaadanaya, intaa kirada ku filan. Laakiin annaga maxaa noo faa'iida? Waa ninii shooga, wax alla wixii faa'iida aan leenahay waa kolkii soo dhaacnay maqaaxida ka cunayaan. Waxaan kale iyo shaqaalaha yara qoreen ee weliba cunaha loo fadhiyay dad xadhigla u sameeyeen. Walaalahay inta goorgoorta dab solution keeno. Anigu markaan arrinta aan ka fiirsaday, aan eegay, aan rogrogay, waxaan solution muxuu noqon? Solution mar hore warqad baan ku qoray, qoraal baan ku qoray, malaha waxaa ka sokeysa 5 sano waxaas. Iminka waxaan rabaa inaan la qaybsado solutionka nii keena, hadday xun tahayna qaato, hadday xun tahay dhaafa, hadday xunta hagaajiya, hadday tukalo ka fiicanaysiinna keena. War waxaan muhiimka ron waxa weyd, war caruurteennaasi inu badbaadinaa weyd, oon dadkan uga badbaadinaa, dadkanna bili aadankan dareenkan lagu beeray meela wax ku shubaan helaan. Marka anigu waxaan ku soo fikiray waxa weyd, war xeerad kastoo militeera horteedaba aqala brefabrikiyaha laga dhiso, oo maqsin badana oo liin badana, xeradaa ha la xidho in dadku arki, xeradaa ha la xidho aqalab prefabrikeya, shambara yaryar, maqsina yaryar, ay sariirtii meeshii kaneefka lagu darabyelani yaallo, that's it. Mid kasi naakas gabar kasta saasaa lagu sameyn. Kolka aqaladaa badan, labada koona waxaa laga dhigi, centre infirmeri baa looga dhigi, suveysa waxaan dee cudurkooga, hadday xanuunsataan waa inay karantiin geliyaan, hadday kale xanuunsataan dawooyna siiyaan. Marka xerada in la xidhaan u jecelahay, kolka xero kastoo militeera oo etranger wax loo sameeyo aqalada prefabrikega, ay dhilooyin ay u galaan. Inaan layska qabana maaha taabu weji, ma dhici karayso. War dowladdu inay samaysa xaq bay ku taasay caruurteedu badbaadisadeed. Haddii kale caruurtan iminka la farxumayo la dhibaateynayo, waa caruurtii, waa hooyadii baritoola weji. Iyaalkan la dhibaateyno loo tagayo ee cilladaha lagu beerayo, waa caruurtii avenirka baritoola weji. War iminka inta gorgoorta uu dadan ka kacno solution hel la weji. War aqala prefabrikeha la sameeyo, xerem kastoo militeer oo etranger baa loo dhigo. ciidanka soo baxay ee gubanaya ee darankooga cirka taagaya, ha tagaan meesha, ha galaan, ha isku soo dafuulayaan, ha iska soo baxaan suuqa, ha galaan sharaabkooga, ha doontaan ina waan loo fasaxay soomaa ina baarar waxa la sameeyay, ha iska soo baxaan. Laakiin ha laga mannuuco ciidan etrangeya oo gabadha reer Jabuuti suuqa kula hadlaya ama ku taataabanaya ama kula sheekaysanaya, ha laga mannuuco. Service waxaa jirta police oo meer la yidhaahdo, serviskaas ma jeclina maanta halkan sheegay, wuxuu gargaari lahaa, uu ku hortegi lahaa nidaam xumiday iyo ashu xumida dalka. Wallaahi baanii ma sheegay inaan tagay, ma rabo inaan, haddaan sheekada bilaabo inankii waxaan ii sheegay baa la fahmi doonaay. In ninka dhana mas-uulka haysa wuxuu ku sameynay guri uu leeyahay, wallaahi isagaa promotion uu sameynay, ma rabo inaan isagana sheego. Yar nin aan saaxiibanahay baan dhalay, in wallaahi waa foolxumo inankaa shooga ku soo dhacay. In waa ninka dhana ilaalinaya ashxumada iyo alaabta ilaalinaya,
ee loo xil saaray korneyl laga dhigay weji. Waa fulxumo. Marka ummadda reer Jabuuti ayay u taallaa. Anigii intii fikraddayda ahayd waan idiin sheegay, sheekadan waan idinla qaybsaday, allana hay dambi dhaafaan leeyahay. Arrinta waa arrin siriyoyo weji, waa arrin rabo inaan ku badbaadino caruurteenna, dhalinteenna ku badbaadino, avaniirkeenna ku badbaadin rabna, inaan dhahas ka qaban ekwasonga soo dhiga. 15 mil bonon baa joogta oo caafimaad qabta oo cunto fiican la siinayo, si fiican loo raashiminayo, irbado lagu mudayo, dareenka kor loo kicinayo, exercise physic samaynaysa maalin kasta samaynaysa. Waxay doonaan agse ula internetka inay daawadaan fusuq iyo wax kastoo cuna daawadaan, wixiina raba inay hableheena iyo caruurteena ku pratikeyaan raba. Waxaan waa fact jira weji, waa reality jira, waa bini aadam baan nahay. War haddaa maanta oo dhan cabbo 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 oon biyaha kaadi aan la tegi kaadin waayo, dhibteedii leedahay. Haddaad maanta oo caafimaad qabto dhalintahay ood waxaad doonays cunaysid uu dareenku ilaahay kuu baree kacsiga aad meela ku shubta jirin, dee dhiba amposi maantana waxaysaan dee agogo hableheen oo ilaahay qurux u dhaliyay, hableheen iyo aad u fara badan, hableheen iyo lagu ciyaarayo oo la bahdilayo. Wallahi aad baan ugu xumaan kuleh. Innakay noo taala mas-uuliyaddu inaan solution hadlo. War indhahayna iska qaban, reality aan samayno, aqalada kontrolkeega ciidanka sa loo sameeyo, ha la ilaaliyo, ha la hagaajiyo. Marka wixii kale iyaku maxaan ku dhahdaa, haddii aad talo kale haysiin oo tayadan dhaantana welcome baan leenahay. Muhiimku waxaan rabnaa inaan badbaadino maxaan ku dhahdaa caruurteena aan badbaadino ayaan ujeedaa. Marka bal insha allah waxaan geli doonaa maxaan ku dhahdaa, inkastoo toobigan toobig u calo xum lahaa oon wallaahi wadnahaygu hadda lilamaynayo oo dareenkaygu isbedelay oon ka xumahay, haddana allaweynaan u baryanaa allah araxmaanka raxiimka tawaabka allahdaan ku baryanaay caruurteena noo badbaadi oo noo ilaali. Allahyo dadkan talada haayana aqliga geli inay dadkaa badbaadiyaan solution helaan, waayo avaniirkeenii barito waa lagu ciyaarayaa oo la baabi'inayaa. Marka taasaan ileeyahay, bal iminkana waxaan geli doonaa maxaan ku dhahaa allahuma salli calaa maxamed. Sujeegeygii kale waa sujeegii kale isna sensibilka ahaa ee qabiilka, dee waa kaa dhegeysi wacan insha allah. Sujeegii tribalismga, sujeegaas wadna waa sujee iska tres sensible weji, waa sujee yaro taabuya weji, waa sujee isaguna u baahan in la eego oo si fiican loo darso. Sujeegaasi sida alla siyaan isku dayo nigu galo nigu macneeyo way adagtahay, laakiin bal waan try garan karaa intay karteedeeda. Ummadna hadday si xun ii fahamto, waxaan jeclay in la soo hadlaanay ay weydiiyaan hadday meeshay madbadow ka galay la hadlaan. Intaan sujeega gelin, bal waxaan nii qaadan waxoogaa yaroon xasuusin. Waxaad inta badan maqasheen jeneraal Zakariye Sheekh Ibraahim oo ninka ciidanka haysta ee jufada Ismaaciila, isagoo khudbadeynaya waad maqasheen. Khudbadiisana hadii gorad wuxuu ku dayaa, wuxuu qaataa hal kelmad buu qaataa, halkaa kelmad buu ku macneeyaa, dhowr af ku macneeyaa. Halkaa kelmad waxay tahay unity buu yidhaahdaa, af carab ku sheegaa alwaxda buu yidhaahdaa, af cafar buu ku sheegaa inkatiina buu yidhaahdaa, af rasiid buu ku sheegaa wuxuu yidhaahdaa unity, soomaali buu ku sheegaa midne buu yidhaahdaa. Waa runo kelmaddaasi intuu karay u abiseeyey 15 ilaa 15 sano u dambeeyey. Laakiin walaalahay waxaan rabaa inaan wax nila qaybsoon, angle naga tusaan rabaa. Kelmadda uu Zakariya u utiliseynayo 12 sano uu ku celcelinayo, uu weliba 4 af u turjumayo ee midnimada, waxay ka mid tahay ereyooyinka ay devise nationalku ay tahay. Devise nationalku waxay tahay
waa unité, égalité, paix. Isaguna wuxuu ku khasaaray, uu ku blokiye noqday unitygi. Waxaad odhan doontaa Ilyas halkay ka soo galaysaa qabyaaladii waxaana wadid, bal waan ni sheegi doonin macallin doona tusi doonaa, bal in yar iyo samra weeye. Waxaa Zakariya wuxuu isagu blokiye ku noqday unitygi, midnimadii Inkitino Alwaxda ayuu ku noqday blokiye. Waxay ku tusaysaa waxa weji kama gudbi karo uma gudbi karo devise national kii kale kelmaddii kale ku xigtay ahayd egalite kama sii gudbi karo matay karayo kelmaddii kale ku xigtay pe waxa cadaano oo cadaano ay qubba qaadnay waxa weji unitygan uu sheegayo midnimada uu sheegay inay been tahay inay khiyaali tahay inay daacad ka ahayn waxa keenay in ognahay waxa weeye in ummadii reer Jabuuti community ummadii reer Jabuuti dalka Ilaahay ku beeray ee Carab Soomaali iyo Cafar bahayd in la kala jeedo oo dhabar kale isku jeediya la garanayo ay been unity jiri waa reason pour laquelle uu isagu maanta uga gudbilaa yahay deviskii kale waay deviska kale hadduu tagana waa sheek kale egalite kama hadli karayo markaan ognahay in qabyaalada raadeed ummadii reer Jabuuti lagu kala qaybiyay uu isagu kamid yahay iyo inta ciidan ku xigta jufadiisa kama tahay ee ciidamada haysta ee directeur waa waxa uu uga gudbi kareynba deviskii labaad ee egalitega ah de waxaan rabnaa anaku inuu unity runa timaado aanan been ahayn tu inda laba inda habaabisa ma rabno tu irreal ma rabno waxaan rabnaa tu runa ay dadku isku soo jeestaan halka dhabarka iska jeediyeen afar dhabarka ugu jeedisay Soomaali Soomaali dhabarka ugu jeedisay afar afar Carab u jeedisay dhabarka la wala jeediyo qolaba qolaha habi kuma ah waxaan laga hadlayo waa been uuna garanayaa oo wuxuu maanta 10 sano wax ku dhow ugu celcelinayo unité égalité paix unité égalité paix uu hal odhan layuu unité uu ugu joogso uu intee ka hadlay waa unité ma jiro égaliténa ka daranba waxa la wixii jufadiisa hoosa dowladda haysa Ismaaciil Cumar marka waa taa dareen dadan leeyahay qabiilku halkaa buu ka soo galayaa marka dadkii aabiyaashani deviskan noo dhigay dad aad u fikra hayaan oo qalbi fiican sida u dhigana si qurux badan bay u xireen unity bay dhaadeen unity marku imaadeen umada isku keenay mid ka dhigno ayaan egalitega ka shaqeynayna markaan egalitegana ka shaqeyno nabad baa iman bay dhaadeen marka haddii aad eegto deviska kelmadaha lagu amar falayo ma kala bedbedeli kareysid sida ugu qurux badan ku fadhiisanayso waa unity egalite paix paix ma iman ka paix ma horisin karayo unity kale waxa ku dhaartan kale devise kan kale egalite kale ma horisin karo inta waxyaala badan la sameeyo unity baa la sameeyo ummadi baa la isku keenay in katina baa leeyahay alwaxda baa leeyahay marka midnimo baa leeyahay marka inta la isku keeno ayaa haddana etaabki labaad tageena oo egalite eegena oo ummad ka sameeyska fariisina ma tan imi ka Ismaaciil egalite baan sameeynaa leeyahay beenta oo Alla wixii jufadiisa oo ciidanka iyo wixii director u dhigtay ma raya egalite runa la rabaa markay taatimaado ayay pay runtii iman pay en soi ama pay collectif ka imanayaan pay en soi nabadda dhexdeena ku jirteen happy coin garanayo in ku seexanayo ama tii collectif ko ummada oo dhan de meesha doonta iska maray nabad baa lagu joogaa marka tan imika aan wadno waa dad khiyaali weeji in laga bedelo oo division nationalka wixii kula soo celiyo marka tii qabiilka hadaba deetaaga aan niga tii qabiilka waxa raba intaan qabiilkana ka hadlayna waxa raba ummada reer Jabuuti inay fahamto waxaan specific ma aan u jawaabayo on message kan u diray waxa weeji dadka tolkaya ee Ciise ayaan rabaa in la hadlo in waxaan rabaa iyaka la hadlo iyaka intooda badan waan wala hadalnay dad badan oo aqli saalim la jiroo fikraya oo wax garanaya jira kuwa meel baan wax soo dhignay haddaba in yar oo kooban oo farakutris baa jirto iyagu aqligoogu una fasaxayn inay wax badan arkaan iyakuna weliba is contradisinaya oo dhib isku hayaan rabaa bal inaan u aqli celiyo tuso dhibaato jirta hadday qaataan waa fiican hadday qaadan waana anigu ma i tiribaata allo waan u sheegay marka ay noqoto qabyaalada noqoto qabyaalada iyo qaran meel ma wada degi kara ninkii fikra ee garto unba halka gaari karayo marka qabyaalada noqoto walaalahay waan socday waxaan tagay guri carabeed ay fahmi carab degan yihiin waan dhegaystay
waxay ka cabanayeen qabyaaladay ka qabanayeen. Waa run dhibaatooyin badan baa loo geystay. Waa run iyaka baayac mujir afartooda baayacjirka maa lagu koobay wixiiba. Waa run dheefta dalka iyo mas-uuliyadda dalka looma qaybin. Waa run iyakiibaa hadlayay oo qaylayay oo doodayay oo lahaa dhib baa naga haysata. Markaan wareystayna waxay igu celceliyeen inuu Ismaaciil Cumar iyo jufadihiisu dhulkii wala qabsadeen. Ayna qabyaaladaasi wanaagsanayn, dalkana u wanaagsanayn, dalkana baabi'inayso, wixii wax bartay dibadda uga dhoofayaan, wixii kale haddeed qabri galayaan ma waali joogaan. Waxay igara ninka carabka aanan lahayn komersaa faamigiisu ay business lahayn ama tukaano lahayn ay baamicisho lahayn, wax alla wuxuu qabana ma jirto, waa lib ku dhow yahay, wayna ka baxaan dalka, wayna qaxootiyoobaan. Bal bay ku qasina Yemanta jarnaasiyon ilaa jarnaasiyon toban jarnaasiyon ku horjeed ka yimaadeen inay dib ugu noqdaan ahalka ka sadaqaystaan ama ka shaqaystaan ama wax doon doonaan. Yemantuun ognahay dhibaato ka taagan. Marka dadkii markaan saa usoo koobay ay intuba ii tiriyeen inuu Ismaaciil Cumar jufadiisii uun ciidan iyo security iyo directoradii ka dhigay iyakana la discriminiseeyey, discrimination lagu sameeyey, cunsuriyad lagu sameeyey, aan dhegaystay, waxay igu gebagabeeyeen, waxay dhahay qabyaalad iyo qaran meel ma wala joogi karaan. Waxaan rabnaa qaran baan rabnaa, qabyaaladaan iska dayno. Waan ka qaaday, waan ka dhegaystay, waan socday, xaafad kaloo afar baan tagay. Xaafaddii afarna oo lemmlan gaash wixii la lahaa dhibaatadii ka jirtaa ka jirta horun. Iyaguna tabtooda cabanayaan, dhib bay sheeganayaan, discrimination bay sheeganayaan. Waa ka presidentka dhan Cali Geelo ma joogi Allah naxariistay, wax kaloo ka shaqeeya ma jiro. Kii loo dhigana waa kii wax loo yahay. Labada nin ee maanta mas-uuliyadda haysa laga dambeeyo, la dhageysanayo, la daba caymadayo. Midna Adeel Balayo waa Nagiib, yarkaa in xayd dhashay. Midna waa Cabdiqaadir Kaamil oo Ismaaciil Siddigi. Iyakana discrimination lagu sameeyey. Xitaa Prime Minister kan Prime Minister Bouvard lama. Xitaa waxa loo soo doontay waa aniga cajalad ku macneeyey. Waa Ismaaciil Siddigi waxa loo soo doontay. Gabadhii naadirti buu qabaa. Iyakuna dhib badan bay sheegeenaan. Haddana waxay igu dareen waxa wey reerkaasna igu dareen afareed. Waxay yidhaahdeen reerkii carab waxay yidhaahdeen ba dib igu celiyey. In ay tahay Ismaaciil Cumar jufadiisii iyo jufadiisii uu meesha wala dhigay ciidan hadday tahay dhirtaraa doontahay xitaa meesha lacag ka soo gelaysa xitaa qadaraasadii wax la qaadanayay wax badan bay iyaguna tilmaameen in dalkii khatar ku jiro halis ku jiro qabyaaladii cilka taagan tahay dadkii la discrimination lagu sameeyey cunsuriyad lagu sameeyey aan waxba nololba lahayn uu haddeed baaba dalkii ku dhow yahay waa reerkii afareedana reerkii carab baan ka yimid dhibaatada sheeganay reerkii afar baan ka yimid dhibaatada sheeganay haddabaan wareego waxaan tagay reerkii Gedabuurse iyakuna tabtaa tableg baa sheegtan dhibta lagu hayo in shaqaale wixii shaqeyna xitaa laga eriyo qabiil daraaddeed Gedabuurse daraaddeed mucaarad bay yihiin daraaddeed.